kulankan oo lagu xoojinayo helidda qoondada 30% ee haweenka, baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana la isugu keenay odayaasha dhaqanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Qaar ka mid ah odayaasha iyo haweenka kulankan qaybta ka ahaa ayaa ka jawaabay caqabadaha hortaagan in haweenku awood dhammaystiran ay ka helaan baarlamaanka 11-aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qolaa dahaysay gabdhuhu way daalaa, gabdhuhu ma daalaa, way ka shaqo badan yihiin, way ka daacadsan yihiin, way ka horumarsan yihiin. Ana waxaan dheelaa marka gabdhaha waanu ognahay, xisaab badan baa nagu jirta, farsamo badan baa naga buuxda. Gabdhaha ha laga warqabo, wargabdhuhu way ka calool jilicsan yihiin, ragga way ka calool jilicsan yihiin. Ma doonayso inay gabar ku soo saarto lacagtaha ee waxay ku soo saaraysaa wiilka walaalkeeda. Aniga horta jidkan u tilmaamayna gabdhaha kuwaas wey, inaan gabdhaha necabnaa maaha. Haddaanaan runta u sheegin waa necabteen gabdhaha. Marka waxaan rabaa gabdhaha horta runta in loo sheego meesha lacagtu jirto. Gabadha saaki hadda gabar xildhibaan waa xildhibaanada laygu yiri, gabadhan ay doonaysaa laygu yiri. Aba kaleeto maanta haddii wax laynka qaato dhowr kursi laynka qaato laydin boobo maalinkeeda gaari doontaan, middaas u soo dhowaada, waqtigeedana u qaata, ha ku dhee wax kaleeto oo waqti kale yuusa idinkaga lumi. Wixii aad heshaan nasiibkiin waa nasiibkiin, maalinkaasaadna heli doontaan kuraasta ugu badan, idinkoo saddex udhi qaataanna arki doontaan markaas ku codaysaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhammaan ka qaybgalayaasha ku booriyay inay xoojiyaan awoodda haweenka looga raadinayo baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Aniga qaalida waxaan ka shaqaynaynaa golayaasha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, wixii naga soo maray waa ogna, inaan helno gabdho Gaalkacyo gudaheeda ma sahlana. Dhuusamareeba roona umalayna, laakiin Ilaahay wuu nagu guuleeyay, waana ka soo helnay. Waxaana rajaynayaa odayaasha magaalada Dhuusamareeb ee dhaqanka halkan jooga inaan ka heli doono, waa la daalan yahay, hadalka siima badinayo. Waxaan mar labaad ku amaanayaa wasaaradda haweenka, wasiir Ubax iyo tiimkeeda oo barnaamijkan mar walba u taagan ururada haweenka. Ubax, waxaan leeyahay caawa wasaaraddii ragga haysataa. Ubax Xuseen Diblaabe, wasiirka wasaaradda haweenka maamulka Galmudug, ayaa sheegtay in ujeedka kulankan uu yahay in la wadaago talooyinka ku qotoma helidda qoondada 30% ee haweenka. Doorashada guud waxay tahay inuu agaasimaha xoogaa faahfaahin idinka siiyo. Waa la socotiin, doorashooyin hore waa soo aragteen, laakiin hadda anaga idinka odayaasheena inaan agmarno oo aan afaara kala galno waa laga fiican yahay. Marka barnaamijka ugu horreeya kootada ku saabsan oo hadda aqalka hoose ah aan cawada qabanay insha allah, wixii kaloo soo kordhana waa isla wada joognaa. Sagal Siman, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.